kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada janaalkii gaarka ah Zakariya Cabdo kaga bogan kartiin arrimaha ugu dambeeyay caalamka waxyaabaha hadalhaynta ka taagan sportska fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada wixii markaas hadalhayntooda wataan kusoo dhawaada xubinteenni xiisaha badneyd ee ahayd maxaa ka cusub fanka caalamka aan inta badan kusoo qaadana arrimaha fanka caalamka ka jiraan iyo jilayaasha iyo aflaanta akhbaaraadkooda qodobka koowaad ee hadalhaynta caawa wata xiisaha lana waxay tahay superstar Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Lakshmi Bomba ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono Kumar filimkiisa waxaa si rasmi ah shaaca looga qaaday in la daawan doono 5 Juun 2022 Akshay Kumar ayaa hadda ugu jira doobista filimkan cabsida iyo shacabtirada isku jiro filimkan waxaa la sheegay sheek ahaan in laga soo min guuriyo filimka Tamilka ee Koonfur Hindi sameen ee lagu magacaabo Kanjana ee sidoo kale uu sameeyay Ragaf Lawrence Akshay Kumar filimka Lakshmi Bomba ku dabcan la jilaysa gabadha lagu magacaabo Kiara Advani Kumarna dabcan muuqaalka idin muuqda ayuu kasoo bandhigay aragtida koowaad ee filimkiisa Lakshmi Bombi waxaana la sheegay inuu ku jiri doono transgender ama qof labada jinsi isku ah oo la jeeda lab iyo dhidig ayuu filimkan ku matiri doonaa malaha Akshay Kumar wuxuu qaadan doonaa door kaleeto oo hadalhayntiisa la marba hadii uu transgender diri doono lab iyo dhidig isku jira filimkan ayuu ku matalaya waana shacatiro iyo cabsi isku jira filimka Lakshmi Bombi oo lagu dhawaaqay in Akshay Kumar filimkiisa la daawan doono dabcan 5 Juun 2022 Kumarna waxaan leenahay nasiib wacan waxyaabaha kale ee hadalhaynta xoogan wata waxaa ka mid ah superstar Hrithik Roshan filimkiisa Super 30 oo la baajiyay xilliga la daawalnaa oo ahayd 26 July booskaasna wuxuu u baneeyay atirashada Kangana Ronaldo filimkeeda Mental High Kia si uusan muran kale dhexda uga gelin haatan kooxda filimkan iska leh waa Super 30 waxay shaaca ka qaadan in filimkan la daawan doono todobaadka ugu horeeya bisha Agoosto ama bisha Agoosto 2019 gudaheeda gaar ahaan kooxda filimkan iska leh Super 30 waxay sheegeen inay aad ugu kalsoon yihiin filimkan in la daawan doono 2 Agoosto ama 9 Agoosto waxaanu arkaan taariikh muhiim oo filimkan la daawan doono Super 30 ma doonayo inuu dhaxda ka galo ciriiriga 15 Agoosto markaas oo la daawan doono aflaan kala duwan ee ka mid yihiin Butler House oo hoggaaminaya John Abraham Bravas oo sidoo kale filimkiisii Saho iyo Akshay Kumar filimkiisa Misha Mangal wuxuu rabaa marka Hrithik Roshan filimkiisa Super 30 in la daawado todobaadka koowaad ama todobaadka labaad ee bisha Agoosto xidigaana dhawaanahan filimkiisa lama daawan marka xiise weyn ayaa loo qabaa hadii uu mar shaashada kasoo muuqan lahay Hrithik Roshan waxyaabaha kaleeto ee xiisaha badan hadii aan eegno waxaa ka mid ah arrimaha aadka loo hadalhayo Sunny Deol ayaa gabi ahaanba meesha ka saaray Superstarka weyn ee filimkiisa Classic ee Gadaar Ek Prem Kata ee 2001 Hindi wacdaran caadi ahayn ka dhiga All Time Blackbuster noqday in qayb labaad laga sameynayo Sunny Deol oo haatan ku mashquulsan arrimaha siyaasadda wuxuu yiraahday aad baan isaga warhaynaa director Anil Sharma markii igu wardambeysan hadalhayn iyo talo ma ahayn inaan Gadaar qayb labaad ka sameyno 17 sano ama 18 sano ayaa kasoo wareegtay Gadaar markii uu Hindi qabsaday Sunny Deol wuxuu leeyahay waxay nagu noqon doontaa fashil iyo ceeb hadii aan isku dayno in Gadaar laga sameeyo qayb labaad waa film classic ah sidoo kalena iconic ah oo ay adag tahay in qayb labaad laga sameeyo sida darteed Sunny Deol wuxuu leeyahay director Anil Sharma saaxiibo dhow ayaan nahay qorshaha nagu jirto in aan Gadaar qayb labaad ka sameyno laakiin aflaan kale ayaan dhawaan wada sameyn doonaa sida halyeygan uu dabcan hadalka u dhigay Matum Jakraborty hadii aan dabcan daawadayaal wax badan aflaantiisi daawanay markaan wiilkiisa ayaa fanka ku soo biirayo hadda Matum Jakraborty wiil oo hore dhalay jirta la dhaho Mimo Jakraborty ama Jimmy kaasi oo fashilmo oo socon waayay laakiin markaan Matum wiilkiisa ayaa dabcan saaxada soo kori doono wiilkan dhalantiyarna waxaa dabcan soo caanbixin doono directorka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi oo rugcada ah filmka lagu soo caanbixin doono waxaa la dhahaa Bad Boy haddaba Matum Jakraborty wiilkiisa waa wiil soo jiidasho leh sidoo kalena tababar soo qaatay gudaha Mareykanka wiilkaana dabcan wuxuu doonayaa inuu fanka isbaro warbixintan ayaa lagu sheegay filmka Bad Boy in wiilka Matum Chakraborty ay la sameynayso dabcan gabadha lagu magacaabo wiilka Matum Chakraborty waxa la hadiyan magaciisa in la wadaagno Namashi Chakraborty waxaan la soo caanbixinayaa gabar lagu magacaabo Amrin Qureyshi waxaan dhalay film soo saaraya caanka ee Sajid Qureyshi Rajkumar Santoshi ayaa qaatay mas'uuliyadda soo caanbixinta labadan dhalinta ah Santoshina waa dabcan rugcadaagi aflaanta sameyn jiray barismaadkii ee hore Sunny Deol ugu sameeyay filimada Gayaal, Gatak, Damani iyo kuwa kaleeto. Rajkumar Santoshi muddo 6 sano film uu sameeyay, filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaay filimkii uu Shahid Kapoor hoggaamiyaha ka ahaay ee dabcan la waday gabadha lagu magacaabo Elena De Cruz. Sida darteed filimkaasna wuxuu ahaa magaciisa Vata, waxa lagu magacaabay jiray filimkaas Vata Poster Nika Hero. Sida darteed Santoshi markaan wuxuu mas'uuliyad qaatay inuu soo caanbixiyo wiilka Matum Chakraborty oo saaxada soo kori doona. Dhawaanahan waxay noqotay ruuc cadaa ka
kastaba in cunigiisa uu fanka ku dardarsado. Markaana Mutton wiilkiisana Mashi Chakraborty ayaan sugi doonaa. Filimkaana maanta ayay dubis rasmi ah ku bilaabatay, waxaana la rajeynayaa muddo bil iyo bar gudaheed in shaqadiisa lagu dhammaystiri doono filimka Bad Boy. Qorshahana wuxuu yahay in la daawado qaybaha dambe ee sanadkan ama bilooyinka ugu dambeeya. Waana film rom-com ah ama romantic iyo comedy isku jiro, waa shactiro iyo jacayl. Dhowaanahan dhinacaas ayaa loo batiyay in la sameeyo aflaantaas. Mutton Chakraborty wiilkiisana nasiib wacan ayaan leenahay. Haddii aan fiirino waxyaabaha kaleete xiisaha leh, waxaa ka mid ah Seedi Waa Lama Huraan ama Seedi Waa Beer Waa Beer. Sidaas waxaan u leenahay, Salmaan Khan wuxuu huri la yahay wiilka Seedigiisa Ayush Sharma oo uu rabaa markaan filin inuu la sameeyo. Sanadkii hore Salmaan Khan wuxuu u qarash gareeyay wiilka Ayush Sharma ee Seedigiisa walaashiis qabo filimka lagu magacaabo Lover Tree. Filimkaas wuxuu ka noqday film guul dareystay. Salmaan Khan wuxuu rabaa inuu saaxadda si fiican u soo geliyo Ayush Sharma, markaana wuxuu la samayn doonaa filimka maraathiga ah ee dib loo sameynayo asigoo Hindi ama Bollywood ee lagu magacaabo Mulshi Batan. Salmaan Khan ayaana dabcan Ayush Sharma shaashadda la soo geli doono, wuxuuna diyaar u yahay Seedigis inuu garab weyn siiyo, kaalin lixaadna uu ka qaato filimkan si uu u noqdo mid hirgalo oo mashruuc lixaad la noqdo. Salmaan Khan ayaa diyaar u ah Ayush Sharma inuu caawiyo marka uu dhammaystiro xayisin u samaynta filimkiisa Farad oo la daawan doono 5 June 2019, iyo marka uu soo idleeyo duubistiisa filimka Dabanga 3 oo haatan socoto, lana daawan doono dabcan 20 ama 25 December 2019 dhammaadka sanadka. Marka Salmaan wuxuu leeyahay Seedi Waa Lama Huraan wiilka Ayush Sharma oo dabcan u dhexda walaashiis Arbita Khan, ayuu rabaa inuu kaalin lixaad ka qaato filimka labaad oo uu sameyn doono. Sanadkii horena wuxuu maalgeliyey Lover Tree, markaana filim kale ayuu la sameyn doonaa oo door fiican ayuu ka qaadan doonaa filimka labaad ee uu sameynayo Ayush Sharma. Arrimaha box office-ka hadii aan fiirino, superstar Ajay Devgan culays xoogan ayaa saarnaa sidii aan wada ogeyn. Filimkiisii DDDBRD maalinta koowaad gaabis ayuu sameeyey 8 crore iyo bar ayuu keenay, wuxuuna ka hoos maray xitaa xisaabta 2 godlaha inuu gaaro ama 10 crore inuu keeno. Culayska heystay Ajay Devgan maanta oo sabdi inuu iska dejiyo ayaa la rajeynayaa. Haddaba caawa fiidkan halkuu gaaray iyo maxaa laga filayaa? Waxaa la leeyahay comeback adag ayuu sameeyey ama strong comeback filmka DDDBRD. Shalay hoos dhac uu sameeyey uu soo cover gareeyay markii loo fiiriyey. Caawa fiidkan halka uu gaaray karar ahaan iyo meesha uu maray DDDBRD, waxaa la rajeynayaa inuu noqon doono film 4-10 crore ilaa 13 crore, xataa waa macquul 15 crore inuu gaaro, maadaama caawa fiidkii uu gaaray halkii ugu sarreysa oo ahayd 60-70% ayuu ugu dabcan tiyaa tirada garaacaya ama uu sii maraya. Waana arrin aad u wanaagsan markii loo fiiriyo in maanta oo sabdiya subaxdii hore uu ku furmay 25% duurkii wuxuu tagay 45% fiidkiina wuxuu gaaray oo caawadan dabcan dhinaca Hindi laga gudbay 60-70%. Marka strong comeback ayuu sameeyey filimka DDDBRD, waana arrin la filayo sababtoo ah filimkan fariintiisa ama sheekadiis aad ayaa looga helay. Shalayna waxaa sababtay dabcan inuu ganacsigiisa gaabis u noqdo in reer magaalka kaliya ay daawadeen oo ay ka joogeen taageerayaasha Ajay Devgan. Markaana waxaa muuqata Ajay Devgan taageerayaashiisa inay tiyaatarada soo aadeen filimkan fariintiisa la amaano awgeed, waxay sababaysaa in dabcan uu soo rogaal celiye, haatanna guul laga filan doono. Kum Ajay Devgan waxaa u rajeynayaa nasiib wacan. Tiger Sharaf wiilka dhalantiyara filimkiisa Student of the Year wiil tiyaatarada ayuu saaran yahay, laakiin ganacsigiisa hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. 60% ayuu hoos u dhacay shalay oo jimce ahaadna wuxuu keenay 1 crore iyo bar. Wadarta guudna muddo 8 maalmood filimkan wuxuu marayaa dabcan 57 crore, sida haatan ee shabakada box office soo daabacday ama lacagta loo yaqaano trade figure ay baahiyaan qolyaha tiyaatarada iskale. Student of the Year heerkii laga firaayay ma gaarin, waxay u badan tahay filimkan cimri ahaantiisa inuu 65 crore gaari doono ama 70 crore haddii uu galguurto. Waana film dabcan haddee u badato noqon doono average mid guulaystay ama wuxuu noqon doonaa below average mid guul daraystay, sidee u badan tahayna wiilka lagu magacaabo Tiger Sharaf, markaan way ka hoos baxday sababtoo ah waxaa laga filayay inuu film weyn oo hiida keeno, laakiin halkii laga filayay ka hoose ayuu gaaray. Nasiib wacanaan leenahay haddii Student of the Year 2 u badbaado, ayuuba nasiib leh u noqdo film guulaystay. Akshay Kumar sheekooyinkiisa caawa intaan kuma eko filimkiisii Sorry Function, waxaa muuqatay in dib loo dhigay uusan la dagaalami karin Salmaan Khan. Sababta sidaas waxaan u leenahay, marba haddii filimkii Lakshmi Bambi aan dhaana waxaa la daawan doonaa 5 June 2020, suurtagal maahan Ciidul Fidriga 2020 Sorry Function filimkiisa inuu la imaado oo uu la saartay filimka Salmaan Khan wadaa insha Allah. Sidaas waxaan u leenahay 2 toddobaad oo keliya u dhexeysa daawashada Lakshmi Bambi iyo Sorry Function, sidaa darteed Ciidul Fidriga 2020 waxaa haatan muuqatay in Salmaan Khan loo
dayn doono, mar kalena waxaa muuqan doonto superstar Salman Khan in tiyaatarada uu qabsan doono. Sida caadiyan jadwalka qoran 22 May 2020 ayay ku aadan tahay toddobaadka ciidul fidriga, halka Akshay Kumarna uu ku dhawaaqay Lakshmi Bambi in la daawan doono 5 June 2020 xilligan casriga ee superstar suurtagal uma ahan. Labadiisa filim laba toddobaad isku xigtay in tiyaatarada la saaro, marba haddii Lakshmi Bambi lagu dhawaaqo 5 June in la daawanayo, Sooriya Fanshi meesha ayuu ka baxay ciidul fidrigii 2020 Salman Khan u haray. Sidoo kalena dagaalkii loo biri tumanayo oo ahayd in Salman Khan iyo Akshay Kumar bokse isku dagaalami doonaan, gebi ahaanba meeshay ka baxday ciidul fidriga dambe hadduu Alla idmane, Salman Khan ayaa tiyaatarada keligiis qabsan doono, waxaana filimka insha Allah la jaleeso Aliya Bhatt halka Sanjay Lal Bhansalina uu director ka yahay. Aflaanta caalamiga ama taxanayaasha caalamiga ee adduunyada lagu jecel yahay waa Game of Thrones. Game of Thrones season 8 ama seasonka 8-aad taxanahan finaalihiisii xalqadii ugu dambeysay waxaa ka dhacday in dadka iska diideen ay ka daawadeen TV-yada caalamka iyo sidoo kale barta online-ka ah. Sidaa darteed showgan Game of Thrones oo hirgalay 2011 soo bilaawday taxanihiisii ugu dambeeyay ee season 8-kii dood badanaa ka dhalatay, ilaa haatan waxaa la sheegay 100,000 oo petition in la hayo ama in ka badan 100,000 oo qofood ay waxay saxiixaan warqad lagu dalbanayo Game of Thrones season 8 lagu celiyo. Qaybta waxay leeyihiin imtixaanahan ugu dambeeya finaalaha ee wax jira ma ahan, sheekadiisana waa iska diidnay, qaab fiicanna looma jirin, degdega lagu sameeyey. Sidaa darteed 100,000 oo qofooda waxay leeyihiin Game of Thrones season 8-ka waa kii ugu xumaa. Marka waxay ka codsadeen qolyaha iska leh imtixaanahan caanka sameeyaan, fadlan ku laabta, qarash waa haysatiin, hadda ka horna macaash badan waa heshen, daawadayaashiina ha dayacina. Game of Thrones season 8 finaalihiisa nooma qalmi inaan ka daawano TV-yada iyo si online ah ee dib ha lagu laabto. Waxaa macquul marka in kooxda ay isgarato oo filimka Game of Thrones taxalaan iska leh dibna u sameeyaan season 8-ka finaalihiisa, marba haddii 100,000 oo qofood petition ay saxiixaan. Ilaa haatana sare ayuu u sii kacayaa baraha bulshada oo gebi ahaanba dadka way iska diideen qaybta ugu dambeysay. Waa dabcan hadal ahaan kaleeto oo muuqato iyo culayska ee leh daawadayaasha, sababto ee daawadayaasha waa kuwa go'aamiyaan sii socoshada taxanayaasha. Markaan waxay leeyihiin Game of Thrones imtixaanihiisa ugu dambeeya ee season 8-ka finaalaha ah, qaabka loo duubo annaga lama dhicin, ee dib ha loogu laabto, dibna ha loo sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan waxaan la wadaagnay waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee markaan caawa caalam ka taagnaa dhinaca fanka. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe saara, sidoo kaleeto ku soo dhawaada macluumaadka ugu dambeeya xiisaha badnaa. Mar walba waxaa inoo madal ah xog xaqiiqo ah iyo sidoo kale raadraac dhammaystiran. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.